xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa munaasabad ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa ku qaabilay siyaasiyiin miisaan culus oo maanta ku soo biiray. ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, waxaanay soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maanta ku soo biiray xisbiga. Waxaa runtii maanta mudan inaynu soo dhaweyno aqoonyahanka siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka kule Soomaaliland oo maanta gartay markay indhaindheeyeen xaaladda Soomaaliland halka ay marayso inay badbaadada dalka ka qayb galaan oo ay kaga qayb galaan inay maanta ku soo biiraan xisbiga Wadani. Waxaanu xafladdan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, niyadsan, walaalnimo. Madaxdii aan oran karo Soomaaliland, qaybtii lafdhabarta u ahayd Hargeysa oo maanta ku soo biirtay xisbiga Wadani, waxaanu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Boqoraabi Yuusuf Cabdilaahi oo isla munaasabadda ka hadlay waxa uu ka sheegay xisbiga Wadani isla marka ay ku soo biireen siyaasiyiintii iyo aqoonyahankii iyo waxgaradkii iyo aqoontii reerka iyo ciddii qurahayda laga tuhmayey mar hadday ku soo biireen annaguna meel aanu ku hadhno ma leh, hambalyaan leehay. In badan baa la lahaa waryo ciidagale muxuu damcay anigaa ka mid ah ciddii xamar lagu tuhmayey. Maanta madashii baa la iskugu yimi, Ismaaciil Muubaa ka mid ah, waa raggii noo yeedhayey. Way soo gudhay maanta, tanaa la iskugu yimi, nin walooba barkintaada qaado, nin walooba gogashaada laalaabo. Waxa weeye madashii waa la iskugu yimi, war ha la fidiyo gogosha. Intaa kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey siyaasiyiinta maanta xisbiga soo galay, kuwaasi oo mid mid goobta uga hadlay, waxaanay dhammaantood si isku mid ah ay uga deyriyeen xaaladda hadda dalku marayo. Maanta xaaladda uu marayo dalkeen xaaladdaasoo ah xaalad aad iyo aad u adag oo aan ereysin horay inoo soo maray, waa xaalad khalalasay maamul xumo iyo sumcad xumo dalkeen maanta qabo. Waa xaalad khalalasay in wixii aynu u lahay magac ee aynu ku caalamahay oo dhan meel laysa dhigo. Maanta waddanku halku marayo iyo siday wax yihiin, in kolkii dambe aanu si wanaagsan isugu afgaranay gidigayo iyo cududda hadilmiye muxuu ahaa dadweyne eena aaminsan ee arka inaanu u nahay hormood ku soo biiro xisbiga Wadani. In badan ayaa waxaa lagu celcelin jiray markii xisbiga kulmiye oo mucaaradka ahaa, waxaanu nahay isbeddel doon, laakiin laguma darin isbeddel khayr qaba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aynu ku daraynaa hal iyo goor hadalladeenna inuu noqdo isbeddelkani mid khayr qaba oo dalka u soo jeeda barwaaqo iyo horumar oo bisinka loo qabto insha Allah. Xisbiga Wadani hadduu shalay ahaa bas, maanta wixii laga bilaabo wuxuu noqon doonaa tareenkii Hindiya ee dhakada iyo gudahaba laga saarayo. Xisbiga haddii Ilaahay yiraahdo ku soo kordhin doonaa dhiig cusub, dhiig cusub baanu ku soo kordhin doonaa oo nooleeya hanaankii dimuqraadiyadeed ee dalku ku socday iyo siyaasaddii dalka oo sii dhimanaya ayay inuu nooleeyo
ayaan ugu soo biirinaynaa dhiigaa cusub ayaan xisbiga ugu soo biirinaynaa. Wadani hadduu xukunka qabto waa inuu sameeyaa waxa ugu horeeya in hantida dalka la wada leeyahay, hantida dalka la wada leeyahay dhallinyartu inay shaqada u siman tahay oon cid gooni lahayn. Adeegyada bulshadu waa inay ka muuqdaan min laas qoray ilaa saylac waa inay ka wada muuqdaan. Waxaan intaan xisbiyahan noqonayo, hadalkayga waa dhowrsanaya, intaan xisbiyahan noqonayo waayo dee xisbiyahan weli maan noqon oo xisbiga ma maageli, laakiinse kana ay ugu horeeya kanna inaan aada uga muuqdaan doonayo haddii Allah idhaahdo. Maxaa lagu xushay xisbiga wadani? Talooma dahab baa lagu arkay, talooma mabdrool buu hayaa maayo. Xisbiga wadani waxaa lagu arkay labada arrimood ee maanta dadkeennu u baahan yahay, ee uu u arraadan yahay, ee uu u jeelan yahay. Waxay tahay ta ugu horeysa anigu dimuqraadiyad ma idhaahdee habka wada tashiga, in la wada tashado dalkaa la wada leeyahay. Xisbiga wadani markii aan u dhabagalay wuxuu ku dhisan yahay wada tashi iyo wax wada lahaansho. ugu dambayntii waxaa munaasibaddaasi soo afmeeray guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro, waxaana guddoomiyuhu siyaasiyiinta maanta xisbigiisa ku soo biiray ku tilmaamay mid waa xisbigiisa guul. Marka hore waxaan jecelahay in ragga qiimaha leh ee miisaanka leh ee siyaasiyiinta ee reer Hargeysa ee maanta ku soo biiray xisbiga wadani aan ku hambalyeeyo go'aankooda ah inay xoojiyaan oo kabaan oo miisaamaan xisbiga wadani. Aad baan uga mahadnaqayaa dhibada aada carabka loogu xoojiyey oo la yidhi odayaashii hore gogosha dhex ka kacaan, taana waa soo dhoweynaya. Qofka ugu horeeya ka kacayaana waa aniga, waxaa ka kacayaa cabsi ugu sarreeya xisbiga oo ah guddoomiyaha aa ku soo dhoweynayo beesha Hawd. Si kastay ahaataba siyaasiyiinta muddooyinkii u dambeeyey ku qulqulayay xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa la filayaa inay wax weyn ka beddesho xaaladda siyaasadda ee xisbiga oo muddaba qunyar socod ahayd. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Caalamiga Star, Hargeysa.